มาแต่นะครับพุทธศิษย์นะครับلاصون نقداني رجد إلهي لقى مقوست كولا لكن كرناتك يوح مينا عيكولا لكواي كنا نكستون فرنق أسو بدشتي فرنق نوسكبوق بدنيا هاي هذا نورت الجمعة مبارك بير جمعة واي جمعة مباركة إذن لها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته soo galay soo dhabaada walaalahay qaaliga soo galay soo dhabaada jala soo galo soo dhabaada soo bata share gareeyo inuu nooto salaaha kasta internetka iga waashta cabada taleefankina uu darsaday wa alaykum salaam halane miya halane musuri oo ku salaami walaashay qaaliga soo dhabaa marna gabarteeda dhamaantiina soo dhabaada jamila abukar وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سود هذا دمان تينا موضوع عن كهرلين كي هداي لواي وإذا قوي سو عبان كوحوها مولينا أسكري يا واي واكوما أسكري سو مالي واكوما واي عبان ك وقيبتي لبعض عن كدي واي وقيبتي كوات وإذا قوي سود هذا دمان تينا ما شاء الله يسود هذا waxaan isweydinaynaa marka su'aasha idin weydinaya xawaaye qatro ismaaciil walaashay qaaliga assalaamu calaykum wa calaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh soo dhawaada waxaan isku dayayaa inaan xad wax isweydino oo idin soo qabto oo sida daacad uu ilaahay nala og yahay aan u hadalno barihan dambe facebook live dad waxaa soo galo mindi iyo waxa isku wataan labo mindi isku wataan oo isku afaynayo afeeskii abatay qof wax oo wax ka ogeyn oo iska dhexgalaya eeduu iska bilaabaya ma fahanteen eeduu iska bilaabaya caayo iska bilaabaya oo dagaaltamaya qofka bini-aadamka waxaa loo baahan yahay kuwa inuu xisaabtamo inuu waxyaabaha waddankeena ka socda cumar soo dhawaa hore usoo gal maasha allah axmed yare asalaamu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalahayga hore usoo gal soo dhawaada qofka bini aadanka waxaa fiican horta inuu xisaabtamo oo maskaxda isticmaalo munasar wacalaykum asalaam waraxmatullah kusoo qabana igaarkayga soo dhawaa okay qofka bini aadanka haduu asidi xisaabtamin oo dhin war waxaan saansee ku dhici kartaa ilaaha idinku dhaariyey meeshaan waxaa soo martay sidaa markasta idin sheegay todoba madaxweynaa soo martay iyo tobaney toban iyo shaney oo ra-iisul wasaaraa soo mareen weligay ma maqlin dadkan anaga waa noogu jireen anaga haddaana beelaha jareer weyne waa noogu jireen askariyaa noogu jiray hal military hataa hal oo maxay ahayd oo general hataa waa nala siiyey wax weligay ka hadlaayo mishaara dowladda la siiya anay ma maqlin ilaahay haddaan ka cabsanaya cabsi ilaahay u hadlaayo haddase wiilalaa noogu jiro askarna noogu jiro militariga noogu jiro halkeena generaalna wiil waa taagan yahay alxamdulillah ilaahay noo dhaafo ma maqlin way dhahaan mushaarkiia naga soo daahay iyo bishii hore wax mana la siinin iyo iyagoo dhahay waa maqlay waayo wiilasheena waa isku fiicannahay markii dowliyaashii hore ay joogeen hataa anagaa gaar ka haynay maxay ahayd dad suuqooda iska xariifaynayeen markay beer usoo go-do beertooda waxay kasoo qaataan naagahooda u gadaayeen naagahooda ayagaa isbiilaay ayagana militariga ku jiran askariga ku jiran weligooda wax lama siineyn markay dadkeena banaanka joogaan nagu soo cabaadaan marmarko wixii awoodna u tuureyna waa ka hadli jireen mushaarna lama siiyo beryahan dambase alxamdulilah raashiin kayri oo ceeriin ah burkooda sokortooda bariiskooda oomadoo dharku dhaqanayaan hataa oo container aa loo raraa oo loo qaybiyaa sidaa maqlay waayo anaga siday tahaan ka sheegaynaa haqaana sheegaynaa dhulkan labada meter ee qof nala gelaaya ma jirto ilaahayna qof kastaba camalkiisuu dabadhigayaa beenta in lagu sheekeeyana waa xaaraam calaashaan inaad dad isku dirtid le inaad rabootid maanta isii fiiladaas isii sugsugsugsug geedkii aan codka ku maqlaayay dhanaaba iga go-ooya suga cabad waraa jir meeshaan cabad meeshaan waa la isku haystaa anigan toowar maqlaysamin soo fadhiisa hayaysana ma ihi inaan raayi lay jirto cabad waxaan wata inaan sheega lay jirto geedkan ma iga aqli badana ma ogtihiino inkastoo aqligayga inuu lix saac yimaado u mudiin
dad iga darnaa jirbo aqligood 30 sano wiil soo noqon ilaah u kaalmeeya 6 saacaab raqiis ah siiri iPhone-ka ma hamiya kan aawkii lagu saarsiinay oofaa dhagaba sii baa loo raada okay marka waxaa idin sheegayaa maqli karnaa taleefankayga ma idinka maqlaayo wax hor u dhicin oo hadda dhucuhaayo ma jirto marka buuq waxaa socdo askartii 4 bilood lama quudinin frontigii la joojiyey amba difaacii loo dhigay kasoo tageen waxay soo galeen magaalada waxayna dadku ku haystaan haddiina la sii waayo 4 bilood oo mushaar ah waxaanba galaynaa madaxtooyadaanba galaynaa meeshaas oo marwaxadda ka socoto ayaan u soconaa horta mid aha idin sheego waxaas maamul ma ahan waa imaqluysiin ma horta ana codkayga ma maqluysiin haa ii soo qora haddii imaqluysiin codkayga ma maqashiin walaalahayga farxiya axmed codkayga ma maqluysiin intaan energiga iska dhammaynin ii soo qor ahaa ambamay cabdimaalik codkayga ma maqlaysiin haa ambamay alii soo qoro okay qatar aada u mahadsan tahay marka waxaa idiin sheegaya waa soo baxeen gurigii madaxtooyada usoo socdaan waxay rabaan mukeefka inay dhinacooda ka galaan ciidanna waa yihiin waxay kuleeyihiin wadanka u dhaaran waxay kuleeyihin wadankan difaacaynaa waxaan ka difaacaynaa cadowga waxaan ka difaacaynaa shabaab okay shabaabaa lagu diray inaad banaanka ku celisid ay muqdisho soo gelin lusteesa waa soo galooyaanba waa haw muqdisho wax ka hor badanba ma leh waa la gubooyaa habeen imaanin waxa adiga banaanka u fadhisidoo celinoysidoo oo lagu dirina aniga ma fahmin shabaabtii waabana la nooshahayba gurigeyna guriga kasoo horjeeday degan yihiin cabaday baxayaan musmaar iyo maqaray isku dhex jarjarayaan qashinay ka suubinayaan bug boqol qofay hawdooda kicinooyaan ciidanaa tahay hooshaadana waajibkaagana ma gudinoysid wadda kastaa la xiray idinkaa niila joojiya waddadiina ilaala uma haysiin shalay xalay waxaa maqlaa sheeko oo la dhahaayo sagaal boqol qof oo habiye ah awiil sheegaya oo boliiska ku jiray militariga ku jiray oo la ruqsiyeeyey oo lagu bedelay 9 qof oo laga keenay boorame kan boorame laga keenayna soomaali waay horta caqliga in horta maxeeda la miisaama fiican qofkaas boorame laga keenay waa soomaali hadduu asiga heegan yahay oo waddanka wax u taraayo oo cadowgan maanta ummadda dhammaynoyo oo meel kasta qarxis ku haayo oo maxeeda dadweynihii xabad layskaga furaa askariya ah ayaa lagu leeya tuutaala labisan yahay ummaddii xabad lagu furaa ummaddiiyaa la baadaa ummaddiiyaa maxeeda laaluusha la weydinaa isbaaraa jidka u taala waxaa lagu leya ciidan dowla ahay meesha markaa maraysa nacagaa lagaa qaada dowladdiina canshuuray kaa qaaday johor maanta diin galaayo 3 maraa lay istaajinaa 3 marna waxaa layga qaadayaa nin kastaba wuxuu samaystay isbaara u gooni uu samaystay isbaarooyinkaas markaan ka dhammaado oon gudaha gal waxaa ii taal haddana yaa ka taqaanaa juhur dhexde juhuraa ku dhashtay waalidkay ku dhashteen ebadeed ana juhur ma ku dhalan xaafada bondheer ebadeed ku dugada laakiin abka abaan juhur degaa laakiin maanta haddaan juhur tago weji cuswaa wataa wejigii iikay arki jireen haddaana wadanin waxaa ii taal anoo naag ah oo waxba haysanin oo boorsiya garabka igu jirto halay baaro ilaan waddanka waddan kululoo laysqarxinooyo waa halay baaro ma diidanin naag haddeed ay joogto askariyad ahaa i fatashto waa gelayaa amnigaa la sugaa taas ma xumo laakiin yaa tahay yaa ku yaqaano taleefonaa la diraa suldaankaygaa la wacaa boqorkaygaa la wacaa odayaashiyaa la wacaa waxaa la leeyahay maana goosaar naag sheeganoysaa meeshaan joogto ma taqaaniin hadday iika col ii qabaanoy may iiraha ana beledkaas ma gelaayo beledkaas aniga dadkaygiiaa ku dhashteen ebadoodiiaa ku duugan xiintooydaasaan ku dabaalo jiri jeertaasaan ku dheeli jiray oo dhagaxyo jiri maxay ahayd xiintooyd meesha sibax sibaxdaan iskaga wax ku dheelayna diindoloo ku dheeli jiri shaleemadaan ka geli jiri waa kaaga soo horeeyey
هذا أنت ما علمت أنت ما عبديك هوي نيسي أنا عبدي دحبر يجري مركا أنا جور إيه حسابي وعادي عسكر أصا ما يستطيعين جور كوفر ليستان أو أنا رفيس إيه إيه قلان أو أنا إيه ديان يا إدالي أنت ودشتي ما عام حسيهاي ما يقصنا أكو جرت أتحان كس مركي مرسيهاي سبلتك هذا ما بليد لغرتي سنة ما وزدتي ذي ما حد إيه مرسيهاي هذا بات كلينتو كجرنا نقالي على كل حال بركي وركا مركا ويقصو لها warkaan anuu wuxuu igu soo dhalahaa hadii mar aan aan bilaabo gardarada meesha taalna aan arkay dhibaatooyinka oo meesha taalo isku sameeyno marka arko madaxeeg wiifo qora dhibaatooyinka meesha taalna waan ii sheegayaa xaq ibadalna hal maaha hadii idinka dhaxdiina ma ho dagaal anaga nolo qaban qaabi oo dhulna laga dhacsalaha oo hal beel loo yiri dhulkaas ka soo dhacsado kuwan adoomanka idinka degal yiri aadad kala soo baxay wax yar ma yiraahdo dulkaas anaga jaa qayaasanay anaga na qaado hooyno mu u tay kartay waa dulkeen meel yiraah buur fuule iyo hada beerhiisi aa laba qabiil isku qabsadeen laba qabiil oo hal qabiil oo laba laf ah isku qabsadeen waa lis baadiyay meedki qoriyo camal loo wada duur la keen afarta meel laga dilay 15 miya mu ku kala laga dil ibraalisti haqi baadal meel misla galaan intii dulmi ku jirtiinno idinka ku baabi'aysiin marka hadda shabeelada dhexe shabaab waa joogta askarna saan waaye sanad kastane 2003 oo wiil aa ku tababartiin dhulkeena intuu u dhexeyso joohar iyo mahadaa waxaa ka furan xero tababar hal xabo oo reerkaas u dhashtay oo caradaas u dhashtay kuma jiro dadka la tababara dhan beeshaas waaye oksoo daadinuusin ar camal oksoo daadinuusin yacni si anaga aan farku nuuxinin oo aan inqaabtan ku jirna oksoo daadinuusin oksoo daadisin maxmeed haddan dhexdiinayaa bas ku nooleen ba dhexdiinaa hawdiinaa yeeruyso taasna waa uquubo haddana waxaa keentay cabdi tartiib oo hadal cabdi tartiib oo hadal haddana waxaa keenteen dadkii idin kale abaawusheen oo ciidamayseen aan ida aligaygu waay amba iguna caamba igu jeclaada oo ciidamayseen oo u diyaar gelisay u diyaar garaysan ina qaranka ku jibsiin barkii qaran jibsan jidiin bilaasha ino chance iska dhigaysiin aan waxa sheegoosiin ma cunay mana dhunjinay dadkaas waxaa loo soo diray inay fooda ka kiciyaan Muqdisho ciidana maaha ciidan dawladdu u programaysan maaha gacanta qaad qaad barakaal yar gumadkeeda nuuxsado nin wiilgiis baxaaraan quudo jira hadda maanta xalaal uu sameey hooyaa xalaashiya wax lagu siilayaa aan horta ma iigu qufulaysid mana iiga dhacayso dembiga aa dhibkan hadda socdo buuqan socdona afar nin oo labo hal nin oo adi kaa dhashto marka dambana adi lee dishay habiyow ayaa buuqan bilaabay fidnadan bilaabay dhacan bilaabay dilkan bilaabay dhibkaanoo dhanna geliyo 30 sano waxaan u rafaadsannahaybo waxaad idinka kulug laheedeen waay hadda waxaad taagan tihiin askartii wala siinin mishaar malsiin ayaan dhexdaas waxaan maqlay nin oo maxayda haysto ishaad qaybta hubka ani ma aqaan wixii lagu waa ani soomaali anoo yaraa kasoo tag waxyaabaha qaarkood waa idin tilmaamaa kabacd idinkii dhammaystira oo askarta xukumo abxaalir hubka iska soo wareeji horta walaalkayna sheego marka uu joogay frontigii marka dagaalkii ahaa oo Mareykanka la socday markii oo dhibaatooyin soo dhacday oo dadka la soo dhameeyay shabaabka ahaa oo lagu wacay beeraley ahaayeen sheegu dadkan uu dilay la yiri oo sheeguun oo lug ku laheen oo arintaas ay fuliyeen ciidanka Mareykanka oo sheegu wuxuu ahaa Kanadi Kacha waxaa jira eygi oo lagu kaajeynayay gaalada markii ay Kacha ugaarsiga aadayaan ee wata wuh ma fahmi maadaama Mareykanka ee dhulka kale ka seenin sheego wuxuu u ahaa bis aa loo diri markaas inuu wadada marsiiyo oo tuso wixii oo meesha wax ka qaldayaan intaasaa loo wada sheego cid uu dili mara waa la adeegsanayay amar uuna qaatay dawladda uuna amar ka qaatay ciidan beeleedna ma ahayn labiska oo watan dowlaasiis xasan sheekh maxamuud aasiya abaa looga hayna okay markii dhibka soo dhacay oo dadkan lasoo qaqabtay oo daangacma loo soo dubay oo baabuurta lagu soo rarayo xamar la keenay waxaa lagu nabi sheego waa dilyaal ba sheego waa dhibkaan dhan sameey sheego dad oo hasuuqay magaa rabnaa dadkeennana aanu la mago dhibaatadu noola geystana hana laga qanciyo okay
شيخو سيد مركز بنشل لوغ ديغوا او لو فديسيوا او برجاج لو غلي حبكن سو عليالي انت سو باور او هيست انت سو حب او هيست سو عليالي شرف اي نظام اي كرامو يو ودننم او كو علي حبكي شيخو واسك علي اسو جوق اي جاق دين ما دين ان حبكان معلنا دكيغا ديباتيسن دكيغا لغمادو دولد مكسو هرجيسن وانا اود انو سمي لكن نين وحواي وتو برن إنه وح السماي كرو وضد كيسنا إيه ديار وهايين وإنت عصوي له أم هذا عسكر عوته وسماي كرو لكن هو سماي واي بركي وطن جعلنا دولة عمر يدي بس أنا جنوا فلنينا دولة حن دولة أنا كرول وسود بينينا ده شيء هو أصيغه كحن هنا يعني ثلاث يحكم كل جبر يجابوس كيس وحالك لي نين جنرال هو هبر جدله حبكي هو هست سالودي وحالي ركو شقتا والقرا الفرماج والق هذا البذي وحالي رنين كان عدون كان نقف فديسني وان دمينو يعني سيدي ألو فديسي ما هو وادي نينكي أسيق أو لاجا وريجي حبكا أحدنا لقب صدي وحالي رمركي سأسيق نصو وريجي حبكا هبلو ودي وادي دي نو حال بستولة ما كبحي سوير ماشان والي سكو دمانا ليه وفانتين والي سكودا معنا ميشان هل بستولت مديباي واجوغي هانادو واجوغي جاركيغا وفانتين والي سكودا معنا هل بستولت تاهوب كان لغا مبخينا يويري مارك ميشاس وحايا الولالهي خاليه كرو واتاليها داير واتاليهي خمبروف واتاليها قف كستو حوربا أستيق إنو مضحا هادو ودن كوالك الغوستي ودن كوالا كل جوست ودن كوفي وكل جوست هاي كوه بلد ماذا هذا ورنت إيه يو في وكل جوست يا شباب ودن كان سدح دولة دولية تضواتي تضور فيها أو فيسبوك سو فديسي سو دكت إسكو أفو فيسن وعليا تاس مال جارا يا مال وحاكو قاب كرتين مال دكت كان عايزين رمستر وركي جي إسكو قصين دكت كان جوهر كسو هاجري وحمر أصوص عدن وحي أصوص عدن هنا سمايان أفجنبي waxay u soo socdeen aan iraaligeeyay sida fahankayga iyo sida information ku helay waxay u soo socdeen afganbi waxa way markii oo siyaad barala bixinay oo maxay wadanka lagu soo aruuray oo kiila jabsaday iyo kiila dhacay iyo kiila qofsaday iyo kiila xad iyo kiila xoog la sameeyay barnaamij taas amlaha la abaabulay barnaamijkan oo maanta cabad iyo shal lagu fikir maaha waay sida idin sheegay sanad kasta 3000 askari ah duurkeena lagu tababaraa 3000 oo askari ah amison lo dhigta hal xabno ugu jirna anaka halkii noogu jirane waxa laga dhigtaa tibo askarta dharka u dhaq amal aa loo qortaa ma hayna nin si sharaf leh loo tababaro oo loo hagar baxo ma ahan dadkan oo meesha lagu soo aruuriyo dharka u dhaq amal aa loo qortaa xabadka noogu jiro ma faantay sayid cali soo dhawaa cabad waa isheenaani adiga ku soo qabana hadaa rabtid waxaaba qalad ah walaalahay qaaliga waxaaba qalad ah intaasoo kuno askari oo jiro hal beel oo aan dialeedkooda fahmoyno dialeed waxaan ka wadaa lahjadooda aan fahmoyno siduu haddaa sheeg wiil oo ugu jiro baab yaxye lahjadooda aan fahmoyno inay hal qoys yihiin kaligooda sheeganoys ciidankan jarar iyo jaleec aan ku jiro jararka ma maqan almiina 300 amba 400 oo wiil waana ugu jirtaa ciidanka qaar hadda la tababarayo oo sidaa idin sheegay qashqashaad iyo dheerad lagu dhigooyo oo nin focooda kabaha u tirtirooyo oo military leela ah oo muqsulaha dhaqa la dhahooyo oo siday ku baxaanbo la isku dayo in laga soo bixiyo ileen turkiga waxaa yiri 3 bilood aa idin qaada tababaran idin fiidna 3 bilood aa banaanka joogaysina la yiri wiilashii dhalinyarta ahaa soo qalin jibiyeen oo jaamacada ka soo bixeen oo dhan waxay isku shubeen wiilashayna gaadla waxay isku shubeen booliska isku shubeen inay tababartaas qaataan 3 bilood turkiga aadan ay indhaha soo furtaan ay maxay heeday wax ka raadsadaan meeshaas isku shubeen maxaa lagu sameynayaa ummada markii nabad loo kicinayo ayaga ayagoo biil ugu furaya la soo kicinaa waxaa ummada gaal shiridii oo jarmalka maarka waqtigii joogay mursuliin iyo kii kale shanabka weynaa muxuu ahaa magaciisa magaciisa hataa waddankeena lagama sheege hitler gaal shiridii hitler oo dadka gaaska ku furaya camal aa meeshii golihii lagu tababarahay aa wiilashayna looga dhigay cunto xumo hurda la-aan
مركي لصوق ومضى إسجه يسوي إس برفوم يسوي جربات وحكوه هي توتلو توسستان أي وحال اللي ورياه صريحة جوجل ورياه أرض مخصوص صورك أنت تاسو حواي حنا قاني هب حان ورياه أس أس أمس هيتلر صح أنت تاسو حواي حنا قاني أسكب حان وأبدو مضان الحين أنا تستناين أنا إذن كدوكي إذن كعيركي إذن كبضي إذن ك بيرجع أنا كأنا قكرنا محيش شيء غايان وعده مثلاً بيرم حلوله جريت إن على فبيت هواي جريت وحي أتيه ماله جريت أخلي قول لحسع ويماله جريت وح إنا قبص ذا مرة بعد نوني فير وحس بين واي جريت وح كست وإذن كتيهن وح كسي وينه نقكران جريت من دوليها أو جرجر دولة دي سياد بره نك إن لو أديك سد ولا لين سمال لين إلهي إن صبر إما الله سيء نك لو أديك سد نجر الوينو أها وضيار دس ولا فانتين مهم جرير مريناي وكجري إذا كبرد وكبوحين الرياشي دنا أهاي وكبوحين جرير وعدت علمي أقام بإلهي ودليبه أي قانا برانين إلهي ودليبه مالك استنى الدين بس كسر ساري كلامه بس هذا ده يعني أنا كواحنا لما سين ما هنا كباهنا ما هنا كرفوت استنى أو بيجي جودنا لقى سبك هاي يجار كل حلو هذا ثلاثة من الكلامه يستوى إذا توصلا يجار كل حلو نور هاي أو حواز هاي ده هاي مكيف كاس ما تحتوى إذا أنت جينا أنا هذا واحنا لسيوا مكيف كاس أوصعنا هوس بتجلى مكيف كاس علمي أقانو بهاي مكيف كاس وحلوه طلع جلي ده كوان إنه كتاليان ويفديستان ده كتالين تاني يعني حكم كيلو سود جي إنه قاتان كيف كاس حلوه طلع جلي نيك مركز ودن كاس لا دارتي إنه كفر دي أفر سنة أفر سنة كبعد هذا علمي أخوان ولا ذه مكيف كاس هو هوس جل لكن أنا سان هدي لي يلا أنا سان يلا فيسبوك قارا سوف دي سنة بحليه قالوا لولو وأنا لي يمت وأنا لدمي هبيوي وادمان هبيوي هردتك كعا أبيو وأنا لبالكي أبيو دارود وأنا دلوا هايا كان أنا سبيو هايا ساس على سبيو هايا ورهد هبي يدارود له ودن كان يكله ما إسكله أنا كأكور كأنه مكلل يدول عمل كله دليسين سنة كست أنا كان دليسين سنة كست أنا كان به دليسين دين عن الشيء أو مرك حاجة ضد كصوب حينة إذن كله واي أسكرت الدو ذا إذن كواي أوكي سيد سيد وحير سعيد وحير جري روح عرتين سماء أبقال واسديت عد وحدة قاضي يسمال إلهها وحني قاضي ألور هذي عد وحني قاضي إله إله سبحانه وتعالى وحني قاضي أصاني قلقي حدنا هو إذن كقاضي يا فركي إذن كهاد إسلامين وسواء ما قشمه جور بعده صدور كوح كدعى لبعض قبيلة أسكود عينه ما في السين ومين جور لكان ما قشمه haddii idinku u mudin arad inaga ina idinka leedihiin oo adduunka dhan idinka leedihiin oo cabsi ilaahay banay ugu jirin oo cid waxna qaadaysa mala aad taagantiin idinka gacantiin isku dhameeyneysiin waxaan isku dhameeyneysiin u qabanay ugu dhacday waa dhaxdiina ba isku nooleenbo dhaxdiina ha bas ma shan buuq wala walaalyaalo هكا عبصان سيدو دحذين مارك انت دول جرير اذهين وليسين وكان قبصة كان قبصة كان عدونسة كان وحيس ووالتين داد درس جلاء هيدين داد اذب له وحلى لقيب سكراء هيدين داد علي رسول كحرنا بوكو اسكدوها هيدين لكن صدن كان صنو لصوت لاحت واها لاودين ووالتين وايس واشين لكن إلهي سبحانه وتعالى اذين قلقا يا اذين قبصها waxaan idinku qabsaa gacantina isku dhameeyeen nin ordaya liir hortiis lama ordo welcome waso dhameena ay ay ugu dul seetay sanina he baasta ilmaha waa baxareeyeen hadda maxaa waxaan loo qeylna he ya rasuulullah marka qofkii soo qaba dhuhu yaa soo qabana geedkan hadduu ii shaqeynayo waa fiirna waxaa soo la isku haystaa garma idin la tahay marun baa waxa la sheegayo in ciidan wax la sii waayay mise ciidankan inay dowladda dulmiyaan u soo socdeen booskooda uga soo tageen shabaabkiin dhulka u soo daayeen hooshii loo dirsadeen ay ku diideen
مالك أفكا نوصل تاغي سي أنا نوصل تاغي نافلوكي كا أولي سي أفكا نوصل تاغي أنا مالك أفكا يدلو سان أفلام بتاغويا مالك أفكا يدلو سا أو يدلو سا أفانتي مكاسر هادي النيل الله حتى لنا الو السلام الو الو مين مقشع الو سوق واقع بحنا كوكو سوق واجو شو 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 لك مقلويا واو بحر مركانها اي شيء ينشكل السلام عليكم عيدا نمسو سميسين عيدا كان علي رسول واي باشال انت تبرتينه لا نسو صعدو عيدا نيجي سميسين عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عيدا كان علي رسول واي انا السوق بنا هذا مر ابني ما فهمتين باشال باشال ده نسو كاسكلاف نيجي وكوك عندنا اسكلاف كان عيدا نسو سميس تبا دات كدان عيدا كعمل انا اهل النار لابد نقضى ربتين ماني الا نقونين اهل النار لكن الهي تلدين وديبني هلي وين ما جرتو نار ولا صعنا ما جرتو ها دولكا ايركا ايدين ديداي بدا وبيغن و ايدين ديدايا الهي ايدينكيسا مقويغن وا ايدين لا دغالا واخ كاستو انكا او ودنكاينو كو يال اد حدين اني لا دغالي دون الفين دول غريدا كا دلنا ميش وبيغن وا سو دلاعايا ايدنكاين علي رسول وا علي رسول كفرتان ياركاي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام حريفة بديكو كعيبة إيوه حاجة عمتك ما إنك أنت تعلي الله ويلكي وواس نقانا أني أسي وحواس أوجوكنا ما ضح أسكو قلنا عاد وهاي حال دوا في عنده هاي مثلاً أيام تام والله وحواي وحوا ومشغولة هرت أنا وأسك مشغولة تدي كلينتون وحواي حوا فيسبوك أنا بكجم بستيبو وهاي مثلاً وحواي قرآن قرآن وير وير مكبرة ها ها ملده ماي ماي ملده ما كس شيء كذا سعود وذا استرس ويا صدق ها بين أو دك ديرا ما هن لو شيء كذا أنا كنا بين مكره ما كس تيار كي صح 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 أي صدق العاف ما تكاي عم ها عصب ها عصب الحمد لله عوض وها عصب تهدلو نعيدا كمشار لو ديدا الغدهاي أنا وحن ديدا عن عن قاعدك كرين نين يوروب كوري أم با يوروب مهيد كل شيء أم با يوروب سو وح برتاي أي عيد أنت قرحة سرو أم وح سي وح مسينين خيرا نين كلا ده يعني مودنا أن إسكو قبيلنا مني دنا ما مي كسايبا إن عن دت أي نان دوقة هاي مكسا ويل دي سنو حم سينين لكن هل مدا أودنا أن يا دولة دا أودنا أننا تعانك أنا بشتي تعانك يا يعني مهيد دولة نيم سو برتاي دولة نيم معانتي ذا كسا waxaan jeclahay qayaabaha qaladka oo ilmanimada loo hadlay in la iska dhaafo oo dulliga iyo dulmiga dhalinayo sax wax kasto oo dowladan laga sheeg yani amniga ma sugoysa amal hal dhaho horumar ma sameynayso hal dhaho ma diidani dadna ma sinto run waay dad ma sinto nin kasta waxa waay haduu kursigaas ku fadhiisto ninkiisa oo dharjiya abgaal hadda waxa ummada ka daba keen waxa waay law maro kursi fadhiistay 8 sano ku fadhiyay hadda maanta waxa waay ma sha Allah ilaahu ziyadiyo
أم بحرارة وهات أم بحرارة وهات الله وزيادة أنا كان الله نسيه قف أمين كسبة كل إيه شخص محل الله أسقى بريمة فاميل كيسو وكفكرة كبعد يدتك كلا إيمانا يعني. أنا هطوى يلي لها قف كسبة بن آذنا يلي لها كاسة دي لغو عمبارينا أوكي. ويلكم واسو دبينا يعني. لكن عيدنا قرتي عيدن كي جرير هتا عيدن واي وقتها انت جرير وعيدن كو كجرت ما انت انا قف جرير وحوا كم مقلي ايكو لها بشهر وحمنا لسينين وبشان لسيه دات بوضنو عيدن كي جرير وين اها انا اصحاب لها انا الى دشتين هتا عنتا لسيه عيرين اه ما فهمت marka adiga saddex kun oo ciidan oo adiga aad tababartay oo duurkii jareer aad ku tababartay oo huweysay oo aad rabtid inay wax ku dhiciyaan oo magaci registration-ka dawladdaba ku jirin aad rabtid in la quudiyo dulmi ma wada mise daacad tahay horta hamid aa ka dhex galo horta micnaha horta ciidankan la sheegayo way soo baxeen la dhahayo oo micnaha furunyada ay ku jireen horta dad waxa waaye micnaha oo riis gareysan meeshan aan horta maqlay micnaha dadka riis gareysan lacag ay qaataan akoona leeyihin allah somaali yes al yiribu maaha anaaba ogbo anaaba arkabe okay farmaajo diraddo uu hadla wuxuu dhahay nin walba aan liis gareysnayn waa in la geeyaa meesha dadka lagu liis gareeyo waa inay tagaan lasoo liis gareeyaa ciidan aan liis gareysnayn aanan ciidan liis gareysan lacag qaato aanan lacag qaadin maba jiro dhahayba ciidan walba liis gareysan lacag uu qaata akoon uu leeyahay akoonkiisa kugu dhacdaa okay micnaha horta dowladda shan qof inay taageerto dhaada anaga ciidanka meesha joogaan shan qof inay dhaada lacag aan la siiya inta kalena la siiya dhahaan horta dhibaato waaye laakiin runta haddii laga hadlo ciidanka lacag way qaataan xili xashi maxamuud hadi yartan hadday lacag qaataan bor xili xashi maxamuud inaysan lacag qaadinin in la dilo aan la sii daaweyn jirin bor waa oga walaalahayn dhanaa ku jiraan adi waa ogtahay jareer waa ka buuxaan ciidanka haddii shabeellada dhexe shabeellada hoose jubbooyinka jareer badanaa ku jirta ciidanka inkastoo maxay heerka qofka ciidanka oo braa oo fariidka ah heerka la gaarsiinaa weligiis lama gaarsiinaa barki abeesa ilma yar ma dhasho amba farmaajo ha ahaado amba cabdilaahi yuusuf ha ahaado amba maxamed siyaad bar ahaado weligeyna janan ma gaarina anaga xaalkeena kaas waaye laakiin horta janna ilaahay ka filinaynaaye laakiin waxaawaa dadkaan jana iyo naarna ka marabna anagee laakiin waxaawaa janan aan ka wadaa janan ma dhihin janan okay janan sax ma fahanta marka waa la siiyaa xoolahooda wixii ilaahay u qoray $100 ba allah ka dhig waa la siiyaa ciidan baahan ma jirto ee ciidankan waa dadkii anaga aan aqoonta u lahayn oo dhulkeena lagu tababaraayo waay dhulkeena lagu tababaraa saddex kun sanadkii oo ciidan ahoo soo saartaa warshada ay soo saartaa warshada habiye waxaa loo tababarooyna ma ahan inay qaranka dhisaan waxaa loo tababarooyaa inay qarankan hadda jiro dumiyaan oo qaran cusub ii kahe dhisaan ma quusanayaan 8 sano oo inferno oo naar ahaa lasoo maray 8 sano naar ah waxba la toosinin ilaahay hadda waa la taagan yahay waxaa lala taagan yahay maxay ahayd farmaajo saanuun yeeloya farmaajo intas ku xaari farmaajo xaggoo ku dhuusa war nasabka ku dhinta 4 sano iyo 4 sano 8 sano kursigaas ku fadhiseene nasabka ha lagu dhintee sanad iyo baraa u dhiman iska dhaafa wadaadka aa ka dabraaracdiin ee beentan aa facebook la wareegaysiin iska dhaafa horta anaa dhun le dhibaatay leedaa moogta horta haya dhuntaada been xun ay ku geysaa le marka dadkan waxay barteen kursi macaantiisa arkeen soo dadeela laabaan marka waa faham kursiga macaantiisa laakiin dad badan ay usoo baabiyeen niyo kursiga macaantiisa intaasoo dhiigay soo qubeen kursiga macaantiisa ummaday barakiciyeen oo ilaahay hadda ku jiraan bac hataa haysanno roobeedaa jira bac iisoo aruuri lacagaa aruurinaa baca loo saaraa kananka cid wax u qabanaysana laheen oo cidna u maqneen oo dadkii o dhan ay qaxooti ka wada dhigeen bara kiciyeen ummad cambooda iyo mooskooda iska dhex fadhiyaano haddii abaar dhacdo dhulka jeexjeexmana garas iska karsanaayo haddii aaran jirin raasuulgoodii cagaarkooda iska gurnaaya bara kiciyeen dadkaan 8 sano kursiga ugu fadhiya ciddan ay malaa'igta ka dhigooyaan ummaday hasuuqeen ummaday bara kiciyeen dhibaatay u geysteen waddanka horta doqonnimadood waxaan kala yaabanaa waxay tahay ba inaynan xishoonayn waxay soo taagan yihin anaga waa dagaaltannay war maxaad dagaaltamaysin dalkaa ku dheeshayna dudulsiinay yuud maa imaatay ruus baa imaaday amxaar maa yimid yaa ula dagaaltanteen idinka dhexdiina ka timiday kasib nagu dhex dheesheen kabacda nin kasta ka anaa iskalka anaa iskalkan anaa iskale waa kala qabsateen habii
taas waa dagaalka aad sheekaynaysiin tutukwa anaka waxaas ma aaminsananimayo waxaas aad sheegaysiin idinka la tireen laakiin allii rasuulaa nigu dayn maadaama awood aan hayn oon iskiga celin oon iskiga celin ummaddan dadkeenna isku tootoosneen ayna midoobaynin allii rasuulaa idinku dayn wax ka weyn male baasta wixii ilaahay kaa ilaalinaya goona mogtaha wixii ilaahay xaraan iyo maxaa la isaga iyo wax oo macnaha ilaahay diinta aysan ogolan wixii ilaahay kaa ilaalinaya goona waay horta dad ilaahay waxa waa dadkan ilaahabu meesha ku deeyabu halalayaalalayaabin marka ilaaha meesha ku fasaxay inay fasahaadaas iyo waxaas ku dhex jiraadaano waa maqashaa gabaraa la kufsaday insaan waaye kan waaye waa ayagii la okeliya gabaraa la kufsad maxay tahay daraad ninaa facebookan ku ooynaya wuxuu leeyay afar gabdhoodaan qabaas yiri ta ugu yar sagaal sanay ku jirtaa sagaal sano cunug ku jirto cunug kaleo tom iyo lamiya moogo tom iyo saddex miya tom iyo shan afarti gabdhood hal ninaa kufsad lagu lehe oo lixdan jir ah acuud billaahi adhaale afar qofood saas iskugu mari as halkii caabo mise halkii maali afar qofood nin lixdan sano jiro maxay cunaan kuwa qubu may cunaa qub haddishee iimaankii yaa zuulay maama hooyo ooyo iimaankii yaa zuulay xishoodkii wuu zuulay marka dadka xishoodka laga qaaday ku jiraan marka ayagan dadka xishoodka laga qaaday iimaanka laga qaaday ku jiraan marka waxa waaye ilaahay iimaanka da usoo celiyo ilaahay soo hanuun wax kale aleena male qof walba afka kala fur ayaga lala tilmaama qof walba bin aadam afka kala fur ayagi war duqmo waa maba iswaansanayin koodii shiiqa ay koodii shaqajaanka ma iswaansanayin xayayin horta horta qofka bin aadamka gaarkii qalad waa galaa oo shalay markii dagaalka dhacay oo adiga rabtay inaad maxaa la yidhaha usiga dictator ninka dictatorka oo ku wacaysay an dictator maba ku wacaa ninkaaseti malaa'ig hataa waa dhihi lahaadii dembi iigu ahaa lahene siyaad bar markii barkicinaysa oo diraysaen oo lagu heshiiyey in la buriyo siyaad waaba la buriyo waa baxay mugta in la fadhiisto oo alxamdulilah rajiimka waa iska qaadnay walaalahaygii oo maxaan qabsanaa ma jirto ceydiidoo wiil waddanka soo gelino jidku soo jiro oo ciidankiisii soo geliyo asigana soo socdo jaa madaxtooyaa la dhisaa lagu yahay waxaa la saaraa nin oo kumarshanta ah wuxuu bartay economia commercio ma haysto lex ma u haysto cilmi ma u haysto madax inuu madax noqdo maxayd master ma haysto digri ma haysto wax ma haysto economia commercio ahaa marka anaga waxaa arki jirna rajiim markuu dego generaalkii rajiimkaas la soco jirayaa talada ku wareegi jiray sidaa maxaa la yidhaha ii sheeg waddamo badan oo reerbarigay ka dhacday in madaxweyne oo lagu kaco oo generaalkiisii oo kursiga ku fadhiisto generaalka hadduu ku fadhiiso lahaa yacni waxaaba dhacday afgambiyaaba dhacay generaalkii aa fadhiistay generaalkii aa la fiirinaa haddana wuxuu samayn lahaa generaalkiiba malaga warsugine waa lasoo fadhiista afar odayaa soo fadhiista tacali mahdiya loogu faatixeeyey ugu faatixee ninkii maqnaa oo siyaad buriskiisa ku maqnaa oo kula shaqeeyey maxaa adi maxaa u fishay horta nasab xumada meesha taalo kii asina waa yimid wax ma hubsani baroon leela qaada babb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 
سنت لدادي عذرال دلي هاد انت يا ربي توب انت لا انت بيصلها ها يا ربي توب انت اللي لا اول هلو قضاء سوق قال ياركي من بحده ما شاء الله ياركو يقول صعد ان شاء الله وكسو قبنا مين مقلنا عمرنا تينا يسوعوا يا بلي يقرالي هذا سوري ولا له قالي وحوى تلفنا ان يوريري جرر إذا صار ديار شو إن عدد تهين إنك لا دجال إسكو صار ديار إن عدد نعد وقتها شد حالي إن عدد تها إن عدد تها وقتها لو عتم بيرجود هيد إن كيف كايسي أري هيا أنت جو هرم آد جت كا جرر إيجا جوي إما كو جرر قا قياجي فنكر واي
السوقة السوقة عوضة لسه سيد علي وعوضة مركا سيد علي رالي هليقها تليفونا إبريرينو إسك صبرا سيد علي مقشي قبيقي إما كو جرير قو قيانجي فكر واي حاد كجيري سيدول كاجوين جاهلا تهي قفتي أقادينا أهي يعني إيستاس دتك أقادينا أهي يا أقل ذات جوكتي جاوة لغشي ميت والا جيري واي يا جاقاني لغو توري حاد كجيري سيدول كاجوين جاهلا تهي هاي مكستي طبيعي فيري هاي دين عني استو هواي إماو أنت الروح إن جدا كوسار حتى ميت كا ميت كا تكوديد وأكتة هذه لكن عبس إلهي ووحى ودافع يقول كاس إن لكركري مربي سيد مقدش لوجل إن دول كي لوجل مربي دول كي جاونا حياة ور قرآن كوه كقرآن دول كهتا مركل وصعنا خوي إن لو وصعد ما ترتيب لو وصعد وا آخر إلى دول كي هو استيسا جلو إسا قبر جا أنساس سكوا كإيمانه وفيرها سكوكينه هذا جك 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 كتراهت ما عاد لا دول هبي إيمال هودا سكو هيسين يا إلهي أدوي درس وابكون نقول آخر إلهي درس كي من يقدروا ما يا دقالك هرتا قوة ماهن دقالك قوة ماهن رسولك عليه الصلاة والسلام مركي دقالك يوم البدر قلعين آتي آذي ويرى المسلمين تقبي قوده لكن محاقبي ويالي مكسيه وحاقبي ويالي جدك حقه أي كسعدين وحاقبي ويالي إلهي سبحانه وتعالى لجري وحاقبي ويالي ملائكة لجرتي ما فهمت وحاقبي ويالي حقي كسعدين هدي أد أبقى الحمر كبلاود إلى جهر مسك علي كرتائي مع الدورك سقال أبقى له تا أنا لح شيد له ليه دها سقال أبقى له يلح شيد له إسكناف لح شيد له دن لما كل دعاء شدرات أجابة يجاس كاسو ييري أكو ده أجابة يجاس كاسو ييري ما فهم لح ذا هدي أفرت كل صدر سملت كبرن سقال كوا بذ جوكتين I know وأوجه إنك استو هل لين ولقشي جاي لك هل ما وأذين كلا كسينا دكتورتينا كسنا een lahjadan kala ka seenaa inkastoo lahjada xeyta isla tahay hadan waa hadan mood kale u sii kalbax baxdiina naqaana fahant marka saaxibo sheydaanka iskanaar dagaalna ha igu baaqin dagaalna wax iga qaadimaysid beelaha jareer weyn aan ka dhashtay jiin wabiyan daga jareeraan ahay jiin wabiyan daga ya jubbi ee jamaamo jismigoodan wataa mi fahante محوها كي كلو ده محمسيد محمسيد محو ده على كل حال هاي يقو فامن أنا قوي هوب الدولة النقطة كالي لا دجال هاي يقو فامن مركا يتمادت واسك الدفاع على كأنا كو مسود دولة بركا نيك سود دولة واجبة إلى هالجبيو أوكي هذا وحنا فلينا حاجدان إيه أسكر تام بكتة إيه محيد أو أسكر بلدك إيه oo rabtiin inaad dawladdu ku cambaareysiin oo idinka hubka siiseen waxaas ku leeyahay hubka anaka gadaheyni war dawladdii oo maxayd ku fangareynaysi oo duurka ku giliso maahan joog ku tirba haday hubku siineynin sababta aad jeebkaad oo gadaheysid maxaa ka dheefay inta hub gadal heed waxay xabadeen unka gadaheyni lagu leeyahay xabad aad gadina rooti ku gado cambuuladaad iska gado bunkaaga iska gado qaloonkaaga iska gado maxaa u gadee hub xabad xaa u gadee iskaga soo tag madaxweynaha adeeg u dir arji qoro waxaad tiraha anaka dib maxal dhaa osiga ma haysano waxaan ku dagaaltamay ma haysano guriyeena u kala noqono khalas mush ina facebook la soo fadhiisay oo filan la soo duubay anaga madaxtooyada u soo socona anaga maxay heed een huufarka maxal dhaa usgeedki maxal dhaa mukeefkaas u soo socona mukeefka xaa ka jiray mukeefka cilmi aqli lagu galaa iska galmiya xoolmaata ya a'udhu billahi min shaytaan rajim wani soo qabaha سيد علي وايد دمباجين دتكن هاي ودير ابقال صاحب ياشي وكجر اهلي اخوانا نهاي هاي وديرن امد وحا اني قد ابقال مقفورارين انا وحا هاي استهبية يدول ميغان اي سوبينو يا عنا دول مفيران اهي انت ستاكنا افكو حد اي ولي حينو يسي ابقال ابقال مجرو ماشا سحوار لا جوكتو وحا جوكتو مرسدا جوكتو جوهر
waxaa joogaan ii sheeg qoladan xibaayd ee maxaa la dhaha gaal jeclaa joogo moobleenaa joogo waa badan tihiin abgaal keligiis laguma tababara meesha ee abgaal afka ha ii gelina joog afkeygana waxuu ha ka keen saaxiib ani adoo isna qaanaa xasanaa soo qaatay waa la buuxaa meeshaas carabaa joogta iyo cajibaa joogo waa lagu tababaraa inkastoo jareer wax laga siinin haddana qof kastoo meeshaas dego tababarkaas waa u furan yahay oo tintiisaba jaleectaa sankiisaban yahay waa la tababaraa ummada dhan oo meesha joog ee ummadaan ha igu leexin saaxiib asxaabaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo soo dhawaa igaadkee waa fiicnaa alxamdulilah maasha allah soo dhawaaw ma la socotaa barnaamijka waa la socdaa waxaa anaa ciidamo kusoo waana caayusa ku jeedaa aad i aad waxa waaye siid cali yaa kuu keenay yaarkayga ani inaa idiin caay ma jecli laakiin waxa waaye siid cali nin la dhahaya isku dirooy dadka ma fahanta haya marka waxaan kuu sheegaa dawladdi waxaan ku weydinaa dawladdi xasan sheekh iyo dawladda sheekh shariif ciidanka lacag maa la sii jiray la sii ma jira laakiin af macay ku joogi jireen okay af macay ku joogi jireen laakiin meeshii loo diro wax ka qaba la dhahay yaa ku quudi jiray maa loo dir waxa uu kaas ku quudi jiraan badal la inkiri majad waxaa dhaha xaaskada lagu dira nimik lacaga qaadatiin naagayna waxay dhahaya nimik qabaan lacaga qaadatiin tuugatiin mandhici jaadkiin ma ku cuntiyaal dhowaa dad xaaska lagu diray horta wax ma kuu sheegaa horta maxay ahayd abgaala ka sheekeyse jareerka shaba maa tahay mat aad ninki jareerka oo hadli waa moogeyd oo waxa ceelasha biyah oo ka la wareysan maaqa wari ha hadli la dhahaya moogeyd ma baarat ma fiirsato may maxay tahay iiga sheekee haddaa fiirsa anaa kuusoo tuuraayo dad maskiinaati horto nila gumaysan karaa horta hadlinale ceelasha biyo ayaa kuraa waa baraabaxayeen askareen oo jareer u badnaayeen askartaas firi anaga horta cidna gumaysan karta male laakiin waxaan ku qasbannahay inaan maxay ahayd oo aan dadna barobakaareen dadna dagaal u bilaabin wasaaraha tuuga ee waa ogtaha xascala gaaro tuuga ee an afkiis ku dhaafin nin la arka waay waasi waraan nimika indhaa laga qaada fiiri suura laga qaada waa dowladda u sigisiin haadee dowladda ciidamo oo beledadan yihiin maxaa wasiirka wasiiraha loogu dira xalay ee utu tuugaya ciidamaka haddee ciidamaed yihiin haddee ciidameed yihiin waxaa ku weydinaa maxaa wasiiraha loogu diray oo dowladda eh maxaa loogu diray ii sheeg waa la baaraa dee waa la baaraa hadday run tahay qofka waa inuu teesara wato waa inuu shahaadadii wato uu booliiska ku ahaa haddii uu liis garaysnaagna waa la liis garaynaa taas cidna iskuma diidano taasaa maqlay ani inaa hadda taliyoodhi la yaqaano dood u tirsanaa ciidamaka wataan hay dhufaysa waxay ku jiraa firi dhufaysa waxay ku jiraan oo adag yaa ku ciida dowladda maqad horta dowladda la sheegaayo dhan oo xamar joog nima abgaalin horta ciida uma naqaayo ama waa kale ama la isku haysta horta barkee maxaa abgaalima soomaali ah muqdisho saas kale adiga tagbal waxaad tagtaa hab waxaad tagtaa kismaayo tag hab waxaad tagtaa waxaad gudla tag yaa ciidamaka insha alla abgaal keen bad abgaalima ciidanka ee waddanka dhan muqdisho dil yidhaha qoflaa kumasha u badantaa muqdisho abgaale ciidanka ee maxay tahay taas naftirkeeda abgaalema soomaali ee ciidanka wax isku qasan ee ahaa jirane tan iyo dagaalkii sabanka isku qasnayne abgaal ii waxaa u badan horta ruwaa dil ra meesha hawiyii waxa ii jareena u badan ii raacweyna u badan yaa xamal la yidhaha ay lamaa saddexaas beelada u badan markaale qabiila laga dhigin ciidamaka ciidamada ku jiifan waaye haddaa qabiil ka dhigtiin cid nimanka dubar xun adinka cid niiga dubar xun ma jirto ad horta wax ma kuu sheega yaarkeyga horta isdeji shaydaanka iska naar kow dheh horta cuud bilaahi dheh imaqal sii dee cuud bilaah ma waasta sia laha ciidamo ka caawi sida la yaabana beelad waa dhegeysi kudhegeysi horti dhegeyso ciidan beelaad waa jiraan jahorna waa joogaan ilaahay ka cabso qabrigaas mugdiga oo labada meter qofkula gelaayo ma lehe
ciidan beeleed waa joogaan jore waxaad isdhameeyoo hay dhexdiina waaye oo ciidamo isku adeegsanayo beeleed ciidamo dawlo ma aha waxa afartanka meed johor dhexdiisa loo keenay oo ciliga ahaa daraad waa ogtahay ilaahay ka cabsaday horta abgaal waa asceshano dad walaalaanahay anaga waa aniga cid idinka aqoon weyn mani dadka markay soo galeen waa waalateen idinka waa waalateen mana nii caynooy maya abgaal jireer waxay isla diraan ma isla jiraan mala abgaal jireer waxay kula jiraan qoriga caaradiis qorya haysatiin 8 sano dowlad soo noqoteen ninkii nila hadlana dhakadaa ka tooga hoysiin suldaan dhanaa handadaad ku haystiina hotel nii deganaa hadda hotelka waa ka buriseenaa maqlay bahdilaadka anugu samaynaysiin qoriga caaradiisa waaye ma aha wax kale qof qori haasto qof huweysan iyo qof aan huweysanaa isku karti ma aha saaxib ma fahmaysaa qof 8 sano qori oo kursigaas ku fadhiyey oo caalanka dhan la macambilaayay oo maal soo helay oo hub soo helay oo dad tababartay inan maskiin ahoo beeraale ah oo fasalka wixii usoo baxo le ilaalsaha isku qabi ma ahan qofka markaa la dagaalaysidna waxaa la rabaa inuu asaagaaga ahaado oo kula hataa fiiri buujinaha dadka dheelo fiiri buujinaha dadka dheelo dad isku qalmaa la isku deeyaa oo gariinka isla koraan oo isfiiraan adiga qof kaa yar oo hubna haysanin oo kaa tabar yar oo maskiina xaala tirsee ii sheeg horta fiiri soomaali waa sirxan tahay sixirahay waxahay ma aqaano idaas dameeyahoysa beelbeele isku dhimisa jareer jareer isdila waa arkaysa waa jiriya abga abga isdila marka horta qabiila qabiila isdila horta halo mi maqashaa halo adigoo kusoo celinaa saaxib ma bixi karta